madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland waxa uu ku qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha gobolka Gedo oo sanado badan ay ka taagneyd xiisad u dhaxaysay dowladdii uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Madaxweynaha waxa uu sheegay in sanadihii la soo dhaafay Jubbaland ay dhibaato culus ka soo gaartay khilaafaad uu sheegay inay abuurtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ay ka abuurtay gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in la xalin doono caqabadaha xilligan ka jira guud ahaanba maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in maanta laga bilaabo la fasaxay taageeradii iyo adeegyadii horumarineed ee gobolka Gedo ka xayirnaa sanadihii lasoo dhaafay ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland, isagoona intaasi ku daray in dhismaha golaha deegaanka laga bilaabi doono degmada Garbahaare iyo xarunta gobolka Gedo. Oo culaysyo badani sanadihii lasoo dhaafay ay naga haysteen, gaar ahaan xukuumadda xilligaa jirtay iyo isqabqabsi siyaasadeed. Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iska hor yimaado. Wax culays siyaasadeed oo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay Jubbaland mida shalay Jubbaland dib u heshiisiin iyo wax ku dhisatay, maantana tii baan diyaarunahay. Ma jiro qof Jubbaland oo maanta aan intaa in laygu qabno. Waxaan rabnaa dadku inay iscaafiyaan, waxaan rabnaa in laysdhexmaro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaato haddii Ilaahay idabkeeda leeyahay. Waxaan rabaa inaan u soo dhaweeyo oo aan bilowno gobolka Gedo caqabadihii jiray inay intaa ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno kaunsiladii sidii qorshe u ahaa markii horeba ay Garbahaare ugu horreyn doonto haddii Ilaahay idhaahdo, in maamulkii la daadajin doono, inayna u baahnaanaynin hebel baa lasoo magacaabay, hebel baa lasoo magacaabay deegaan walba ay dadku iyagu soo dooran doonaan maamulkooda. Waad garanaysaan daadajinta maamulku saddexda leebal ee dowladnimo, heer federaal, heer state iyo heer dowladaha hoose iyo deegaano, inay intaasba ay noqonayso jaranjaro. Shaqada ugu badan ay ku dhacayso midan kaunsilada ama deegaanada dowladaha hoose la sameynaya haddii ilaah, oo dadka waxa toos u matalaya ay tahay. Qof walba waxa uu qaban karaa loo dirayaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dirno maamulo markaas dadka shir u qabanay la isu yeedhay kadib, kabaasati u leh, mug u leh, qaadi karaya mas-uuliyadda, dadku ay ku qanacsan yihiin haddii ilaah idhaahdo. Waa la tegi doonaa mas-uuliyiinta oo dhan, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, cid walba oo gobolkaas iyo Jubbaland kasoo jeedaaba, wasiirada wasaarad waliba waxaan rajaynayaa inay shaqadeeda geli doonto. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.